kusoo dhawaada akhyaaray channelkan raacday academy waxaan maanta hadii ilaahay idmo aan doonayo inaan ka hadlo qaybtii saddexaad oo ah siyaabaha loo difaacdo thesis-ka oo run ahaantii ah qayb aan doonayo inaan kusoo khatimo waxaa runtii aan doonayo inaan halkan ka hadlo ama si gaara ula xidhiidha thesis-ka iyo difaacashadiisa marka qaybtan waxaan doonaynaa inaan kaga hadalo waxyaabahanba u ah base ama objective ah ilaa waxa weeyaan lix qodob oo muhiima lixdaa qodob baan haddii ilaahay ka dhigo aan doonaya kaga hadlo marka shayga ugu weyne maanta aan doonaya inaan defensega ka hadlo waxa weye waa waxa loo yaqaano oral defensega markaad samaynayso waynu kasoo gudubnay qaybaha loo difaacdo tayska waynu kasoo gudubnay sida slaydka loogu soo diyaariyo waxa loogu soo diyaarinayo hadda waxaan u imanaynaa wixii slaydka ku qornaa ee aad doonaysa inaad ku difaacato cilmibaaristan ama tayskaaga ama undergraduate tayskaaga aad ku difaacato orally marka aad oral defensega aad samaynayso aad hadlayso ee slaydka ku diyaarsanyahay ee dadkii aad hor fadhido ee aad stagekii taagan tahay orally waxaa lagaaga baahan yahay markaas oo kale hadaba qodobada baa ugu muhiimsan aad maskaxda ku hayso qodob qodob ayaan hadaba isu dultaaganaa qodobka koowaad waxa weeyaan waa waxa la yidhahdo review iyo materials oo macnaheedu yahay waa in aad garanaysaa intan baa soo koobaysa waa inaad garanaysaa thesis-kaaga in and out from in and out macnaheedu waxa weeyaan laga soo bilaabo title-ka ilaa iyo halka uu ku gabagaboobayo waa inaad garanaysaa intaa waxaa ku qoran bit by bit waa inaad garanaysaa taa macnaheedu waxa weeyaan mar kasta oo aad waxa thesis-kaaga ku qoran garanayso laga soo bilaabo title-kaagii title-kaagu hadduu ahaa independent variablekiisi iyo independent variablekiisi hadduu hypothesis lahaa hadduu ama research question lahaa objectiveskiisii imise objective buu lahaa yaa significancigiisi aad garanayso limitationkii aad garanayso soo maarte organization of research-kaagi aad garanayso scope-kaagi aad garanayso literature review-gaagii aad garanayso waxyaabuu ka koobnaa chapter 3-ga oo research site-kaagi aad garanayso chapter 4-kaagi yacni bit by bit waa inaad la socotaa marka taasi waxay kordhinaysaa mar walba confidentigaaga yacni kalsoonida aad isku qabto in aad isa soo taagto maxshar dad badan ay fadhiyaan meel ay fadhiyaan dad kaa aqoon badan kaa way aragsan buugaagii eegay dhan walba ka eegay dabeetana hadhata doonaya inay ku jaalanti kariyaan bal adigay waxaan inaad la socotaan doonaya sidaa daraaddeed waxa muhiima waa inaad garanaysaa thesis-kaaga waxa ku yaala kahor intaanad presentation bilaabin dusha inaad maadaama ta kulle aad dhowr bilood waday shan bilood waday siday inagoo kale jaamacadaha inta badan soomaalida shan bilood oo kale maadaamaad waday afar bilood iyo wax ka badan maadaama aad waday sideebay u suurtagal ahaanaysaa shan chabtar waxa uu ka kooban yahay ee ugu muhiimsan oo dhan aanad garanayn bit by bit aanad u garanayn haddii aad adugu diyaarisay oo aad soo qortay oo aad waqti u hortay waqtigaasoo akhrin qoraal ku noqod dibisixid khaasab waad garanaysa marka intaa markaad samaysay you can review your materials sidaa daraaddeed waa inaad seetaa marka hardcopy-gaaga xitaa haddii xigtigaagu aad liito aad gacanta ku haysataa bit by bit u garanaysa halka ku yaala aad la soo bixi kartaa inkastoona qurux badnaydo ay maanta inaad bit by bit dushaad ugu sharxi karto marka qodobkani waxa weeyaan markaan soo ururino waa inaad thesis-kaaga garanaysa you should know your paper or thesis in and out yacni waxa gudaha ku qoran iyo waxa dibadda uga baxay labadaba waa inaad garanaysa maxaad waxa weeyaan waa inaad thesis-kaaga xifdisan tahay oo aad fahamsan tahay waxa meeshaa ku yaalla kaa marka laga yimaado qodobkani waa muhiim during the presentation markaad taagan tahay yacni haddii presentation-ka tusaale ahaan lagu siiyo 30 daqiiqo waa in 30 daqiiqo iyo presentation-kaagu ay isku yihiin rehearsable oo macnaheedu waxa weeyaan timeka lagu siiyey iyo slides-kaagu waa inay isku maajgaraysan yihiin yaa waa inaanad waxna ku darsanin waqtigii badanaa aanad waxna ka tegin waayo haddaad 30 minute lagu siiyo oo aad 20 daqiiqo kusoo gabagabayso taa macnaheedu waxa weeyaan chanis fara badan ee su-aali lagu helaya saa daraaddeed waa inaad waqtigaaga ku ahaataa ku taagnaataa marka waa inaad mar walba maskaxda ku haysaa maxaa suitable ku ah 20 daqiiqo maxaa suitable ku ah ama imise slide baa suitable ku ah 15 daqiiqo waa inaad markaa aad uga sii tashataa aad
in home marka marka taagantahay stage ka slides kaaga iyo time ka lagu siiyay waa inay isku fix kareysay waad aad marka hore wasoo diyaar garowday qodobkan kale waxa weeyaan marka aad jeedinayso ee aad slide ku fureeyahay ee aad doonaysaa inaad u sharaxdo wuxuu taste ka ku saabsan yahay muhiim waxa inaad dhowr qodob ku sheegto qodobkaas waxa weeyaan waxaad ka soo bilaabaysaa from general idea specific idea oo macnaheedu yahay waa in aad qodobada guud ee uu ka hadlayo research-kaagu waa inaad marka hore sharaxdaa oo maxay waa inaad marka hore title-kaagii waa general title-kaagii waad ka soo gudbaysaa hoos baad ugu soo raadhacaysaa background-kii baad maybe imanaysaa problem statement-kaagii waad sharaxaysaa dumar research question-kaagii ama hypothesis-kaagii baad sharaxaysaa halkaas aad imanaysaa dabeetana waxaad imanaysaa method-kaagii baad imanaysaa methodology-kaagii baad imanaysaa method-kaagii baad imanaysaa then waxaad imanaysaa analysation tools baad imanaysaa dabeetana khasartigii dabeetana conclusion and recommendation saasaa specific-ga marka mar walba waa inaad ka soo bilowdaa what is general waa inaad isweydiisaa maxaa common ah waxyaabaa commonka waxa weye waa title-kaagu muxuu yahay objectives-kaagu maxay yihiin variables-kaagu maxay yihiin hypothesis-kaagu muxuu yahay significance-kaagu muxuu yahay waa waxyaabaha isweydiinaysaa marka markaad waxa u sharaxdo waa inaad u timaadaa specific-ka midda la soco oo markaad presentation-ka aad jeedinayso presentation-kaagu laasim waa inuu ka yimaadaa thesis-kaaga waa inaanu ka iman wax kale taa macnaheedu waxa weeyaan haddii presentation slides iyo waxa thesis-ka ku qoran aanay islahayn calaamad su'aal baa ku saaran markaasoo kale marka macnaheedu waxa weeyaan you don't have to include everything that is in your paper soo maarte kuma soo wada qoraysid haduu statement ahaa page oo kale ama content ahaa ama lixdan ama tobaatan statement meelaha ahaa dee wuxuu meesha kumaga soo wada qoraysid waa inaad muqtadafaadka ugu muhiimsan sida aynu soo sharaxnay wada qortaa si kalena waa inaad adiga iyo thesis-kaagu wada socotaan oo isleedihiin mar walbana yacni you should narrow down your areas to the main points and the most important insights details such as statistics and findings marka waxyaaba ugu muhiimsan tusaalaha kale markaad titleka soo hadasho research questionkaagii objectives-kaagii significance-kaagii intaa markaad soo sharaxdo waa inta ugu muhiimsan dabeetana u timaado research design-kaagii dabeetana u timaado research approach-kaagii type-kaagii dabeetana sampling method-kaagii u timaado dabeetana u timaado findings and how did you analyze then how do you produce the findings waxyaabahaas oo dhan u timaada marka marka taa macnaha xun waxa weyn mar walba waxa muhiima waa inaad u sharxaa dadka waxa research-kaaga ee general-ka ah ee fudud ee simple-ka sida title-ka dabeetana waad u sheegtaa ujeedooyinka research-kan ka leedahay dabeetana waad u sheegtaa hypothesis-kaagu waa maxay ama maxaad isweydiisay waad u sheegtaa waxyaabahaas oo kale dabeetana maxaa kaaga soo baxay marka waxyaabahaas qodobahaas oo dhan waa muhiim maana mar walba marka weyaad wax guud mar walba iskaga dabaqan waxyaabaha guud waqti badan aad kugu bixin laakiin waa inaad ku bixisaa waqti uu ku fahmi karo qofka ku dhageysanaya ee caamada ka mid ah not professors and committee only dadkan garanaysa ay kasoo wada qeyb galay waa inay yani waqti aad ku bixisaa ku filan si ay ku fahmaan marka intaa ka gudubto sideeba xataa qodobka muhiimka aan doonaya kaga hadla waxa weeyaan marmarka qaar waxaa laga yaabaa in lagu weydiiyo su-aal aanad filaynin dabeetana aad khadka ka baxdo ardayda qaarkood markay difaacanayaan mararka qaar waxaa dhacda in su-aalihii markasta oo la weydiiyo su-aalo uu islahaa waxbaa lagaa weydiinaya ama su-aal uu jawaabtii la garanaya la weydiiyo kalsoonidu way sii kordhaa laakiin kalsoonidiisu isagoo ay tahay cirka ay tahay oo aada u sarreyso ayaaba waxaa dhacda haddana su-aalaanu filaynin ama jawaabteedu aanay si toosa ugu muuqan ayaa la weydiinaya marka kalsoonidiisi maxaa ku dhacaya from 1-0 dhulka ayuu gelayaa dhidid baa isku soo taagaya hadalkii baa kasoo bixi waaya hadduu english ku hadlay waa iskaga yaacaysaa hadduu soomaali ku hadlay ka daran wixii buu isku wadaya no uma baahna waxaasoo kale waa ceebna maaho mar walba dadka banaalka ku fadhiya ee way ku challenge garaynayaan macnaheedu maxay tahay they are gonna challenge way ku challenge garaynayaan su-aalo bay ku weydiinayaan confuse kugu abuuri karaa tricks adag bay ku weydiinayaan laakiin ujeedada waxa weyn bal inaad adiga iyo buugaaga la socotaa markay taasoo kale dhacda ee su-aal aanad filaynin la ku weydiiyo macnaheedu waxa weeyaan
inaad mar walba isku daydo in aanad ka bixin ku bayskaraysa jawaabtaada kayskaaga. Waa laga yaaba su-aashii inaad garan boydo oo aad aad kugu muuqan weydo, laakiin waa inaad istiraahdaa maxayday u dhowdahay oo buuggaaga ku yaala. Waa inaad isku daydaa in su-aashan jawaabteeda meelaha u dhow ee kayskaaga aad ku abaarto. Marka maxay ku in ha sheegin waxaanad ka rayn. Laakiin haddaad risearchkaaga si wanaagsan u samaysay oo aad wax walba garanayso, it's okay, waayaad markaas soo diyaargarowdaa markaas. Waxyaaba muhiimka waxa weeyaan, but as long as you know the ins and outs of your paper, you should not lose your confidence regardless which question of the asking. Haddii aad garanaysa risearchkaaga halkuu bilaabmay halkuu dhamaaday iyo waxa ku qoray iyo nuxur ku sido, ma luminaysid kalsoonida aad naftaada ku qabtay iyo jawaabta. Waad garanaysaa every theory uu sido, concept uu jiro, wax kasta uu waxbaarsan yahay. It's okay for you. Marka macnaheedu waxa weeyaan waa inaanay jawaabtu kaala bixin. Salaanu ka gaadhi darawal hadduu gaari wado oo uu khalkhalo. Hadduu yar naxo waxa laga yaaba uu khalkhal ku dhaco oo uu naxo, inuu dadii kala baxo deetana gaadhigiisa ku haligmo khalkhalo. Laakiin hadduu yahay darawal waayo arag hor deetana, wadadii gaadhi kaa waxa laga yaaba inuu si uun wadadii ugu soo saamalelo oo ku adkeeyay inaanu kala bixin ama aanu meelo khatar ku dhicin. Marka waxa weeyaan waa inaanay wadada kaala bixin, wadadaa buuggaaga. Just keep in mind that you are saying your oral defense is not in conflict with what is writing on the hard copy you provided them. Mar walba xaqiijiyo xitaa haddii jawaabtu yahay may be okay ba saa u sii noqon, waa inaad khilaafsanayn waxa aad sheegayso. Inaad sheegto wax aan buugga ku qornayn iyo inaad jawaabta khalaato labada waxaa daran oo aad u xun inaad sheegto waxaan buuggaada ku jirin aad kaga jawaabto wixii. Mararka qaar waxaa dhacda jawaabtii hadaba garanaysid, guddigiina waxay ku weydiiyeen su-aal, su-aashaana jawaabtiina garanaysid. Haddaba don't make up a baseless answer, su-aal aan base lahayn ama xaqiiqo lahayn bixin. Macnaheedu waxa weeyaan baseless, haddii su-aashu tusaalan kasoo qaad waa su-aal aanad filayn ama waa su-aal aad jawaabtiina garanaysid, marnaba ha isku dayo inaad ka baxdo context. Contextka buuggaaga waa inaad ka bixin, contextka researchkaaga waa inaad ka bixin, waana halkaas ku base karaysaa. Marmarka qaar waxaa laga yaabaa dadka qaarkood oo difaacaya inay su-aalo markay kalan ay xanaaqaan oo neef hoos ku kaco. No, looma baahna waxaas oo kale. Be calm and quiet inta aad stageka taagan tahay. Mar walba waa inaanay ku saameynin su-aalahaadaga kaaga imanaya dadka su-aalo ku weydiinaya committee-ga. Xashaasha qadhexdooda ahi salaan oo kale markay wax arkaan ay iyagu laftooda kumanti karaynayaan, laga yaaba waa inaad waxaas adi aan ku saamaynin, aad iska ignore karaysaa. Don't worry, waxaas oo dhan waxyaaba muhiimka waxa weeyaan kale marka aad bar soo jeedinayso waa inaad bilaabinaad isbarto adiga iyo tiimka kula socda ama adigu isharaxdo titlekaaga isharaxdo. Muhiim maaha inaad akhrido waxa kugu on slide-ka bit by bit, taas maaha soo jeedin wanaagsan. Marka aad soo jeedinayso waxaa muhiima inaad cala laqal dadka indhaha siiso oo committee-ga eegto oo dhib kale eegto. Laakiin haddaad dabada ka gasho wixii aad soo jeedinaysay, macnaheedu halkaa lafteeda waa ku shimaag. Ha isku dayin inaad tuufaas ahaato degdeg biika dhexdhexaad mar walba inaad ahaato khayrul umuuri awsadaha. Waa inaad mar walba aad isku daydaa oo aad awooddaada oo dhan ugu geysaa waxa aad sheegaysaa inay yihiin wax okeya buugaaga khuseeya laguna cajisaynin. Waa inaad mar walba intaa maskaxda ku haysaa. Aad baad u mahadsantihiin, ha ilaawin channelka inaad subscribe iyo share ku dhufato. Asalaamu calaykum.